أسق وحشي قف كمان وفت ماتش الجيري نقطة وحس وقولي سان جبرتيس وبروسيس دقن طبني لحس على الجير سو مركا عنك الكونغو جول جول كوكوان مركا كدليني ساحب كي قديني محمد داهر أسق وحو أورد بشير أسق قعنت كونغور تاقي أسق وحشي جبرتيس arhan rahim hadda aad ugu faraxsanahay guriga kulankaan aan ku soo dhaweeyneen wiilkeena waxa weeyda ocean star asiga duusan ahan leen goolkaas oo maxaa kuraadaay maana dalin leen maxaa kuraadaay aan ka dhalinay congo ee waxa ku tusaysaa de ciyaarriyahanada markay ku soo baxaan academy oo ay helaan bay'ad wanaagsan in ee muhiimada maxaa kuraadaay ee leedahay ee meesha ka cadahay oo loo baahan yahay ciyaarriyahanad diyaarsan oo maskaxaan laga soo diyaariyay ee wiilasheenana waxa leenahay dhamaantood way aqli badnaayeen si fiican bay noo matelen anaga ka jaaliid ahaan as ciyaartay hore ahaan we are proud of them waxay qabteen waxay ahayd unbelievable massive ahayd wadu cusub bay noo fureen hadda waxa ka dambeeya maxaa ku raadahay dhiirigelinta way iska cadahay oo waxa leeyahay horeyga ugu soo qayb gashay you have done it iban marka waxa weeye aad aan ugu faraxsanahay shucuurteena wada kacsan tahay reer Norway oo dhan waana soo dhaweynaynaa in maxaa ku raadahay xiriirka ay wadadan qaadeen bismillaahir rahmaanir rahiim anigu ah ilaas cabdi maxamed aad bay ii farxad geliyeen maanta inaan ka soo qayb galo yaasiin abduqaadir cabdiraxmaan xalfadiisa oo maanta ciyaareen ka qayb galaan under 17-ka waxayna tusinaysaa dhiirigelin waxayna tusinaysaa awood ballaaran ka jaalid ahaan kan soomaali ahaan waa arrin farxad gelin dhalinyarada u baahan tahay mar walba in lagu abaadgulo waxyaabaha ay soo qabteen horumarkeeda si ay ku gaari lahaayeen horumarkooda insha allah waxaan rajaynayaa tan iyo midka ballaaran inay maa doonto guushan aan gaari doono haddaan garbaha isqabsano sportiga soomaaliya xaaladad kala duwan soo maray maantana xaaladeedu ku jiraa markaan waxaan gaari doonaa tan iyo wix ka sii wanaagsan insha allah waxaan rajaynaa sidaan sigsi wanaagsan inaan imaan doonto hadduu ilaah raagana wallaahi ciyaar ahaan waxba difference uma dhexeeyo laakiin waqtigaa kala duwan jaanise badan oo annaga waqtigan aan helinna maanta waa jiraa aaladaha adduunka hormaro kalaa ka mid a aragtida caalamka geeska gees ay gaarayso dadaalka ay muujiyeen dhallinyarada ka xiriirka ahaan waxaan meeshan ugu hambalyeena oo mahadnaq aan u diraa oo farxad aan u qaybsanaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa horumar wanaagsan wada shaqeyn dal iyo dibadbo intaba insha allah anagana waxaan noqon doonaa dadkii garab ku siiyo dhallinyarada ku nool Norway oo u baahan fursadan in mid lamid inay helaan waxaan ka shaqeyn doonaa aniga iyo ciise iyo cabdixamiid iyo dhammaan ciyaartooydii soo martay xulka qaranka soomaaliya hadduu ilaah raali ka noqdo ugu horreyntii waa mahadsantihin Nursom waxaan idinkaga mahadcelinaynaa shaqada aad u haysiin bulshada soomaaliyeed ee ku nool khaasatan waddankan Norway maanta halkan waxaa isugu yimid ciyaartooy badan lajamo odayaal dhaqameed bulshadii Oslo ee soomaaliyeed waxaana halkan ugu imaanay in ma aragtay aan guubaabino walaalkeen Yaasiin wiilkeena Yaasiin iyo dhammaan bulshada jecel isboortiga dareenkiiga horta halkan kuma soo koobi karo markii aad aragtid dad aad iskulood aheedeen iyo kuwo kaa dambeeyey oo hal meel isugu yimid welina isu muujinaya jacayl jacaylkaasoo ka yimid dhanka isboortiga waa wax yacni qof waliba bini aadina uu ku dareemi karo wax zaa'id ah dadkaasaa la mid ahay waxaan jeclahay aan ku daraa mar waliba maadaama aan ku noolnahay caasimadii waddanka Norway ee aanan heesano soomaali badan nagu taageeri karto inaan caruurteena caawino haddii ahaan leh dhaqan ahaan haddii ahaan leh sports haddii ahaan leh dal ahaan wax waliba aan ka caawino dadkeena soomaaliyeed inaan gacmaha isqabsano Nursom aan dhinac istaagno dhallinyarteena sportiga soo baxay aan garab istaagno juhdi aan ku bixino waddankan dhaqaalo uu leeyahay laakiin dadkii waxay u baahan yihiin guubaabo in la isku keeno la isfahansiiyo si bulshadan aan oga dhexelno bulsho ka badan tii hore waad ku mahadsantihiin Nursom mar labaad iyo mar saddexaad wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu jaalida Norway kulanka maantay u sameysay Yaasiin runta waxaa kulan aad u wanaagsan dhammaan bulshadii intii laisku keeni kara waa laisku keena maantay aada loo soo dhaweeyey dhiirigelin wanaagsan way ahayd taasina waxay tusaale fiican u tahay runtii haddii ciyaartooy kale ay soo baxaan ama dad kale ay yimaadaan oo kubadda cagta soomaaliya wax ku kordhi kara in sidaas oo loo dhiirigeliyo dhammaan hadda maamooyinka inta jooga waalidiinta inta joogeen dadkii dhammaan inta ka wada hadlo dhan waxay muujiyeen in runtii ay diyaar u yihiin in la helo
toban yaasiin lamida oo matashaqulka qaranka Soomaaliya marka taas waxay muujinaysaa runtii in bulshada Norway degan ay diyaar u yihiin inay caawiyaan kubadda cagta ee Soomaaliya ama ciyaaraha kale baad diin ciyaartaas oo kala yaasiin qofkii ugu horeeyay halkan ka ciyaar ma aha Norway ka ciyaar ma aha si hadaa shaqtaba macnaa waxa jira maxalla caday wiilkiisa jiray oo hore u soo ciyaaray xulka qaranka u soo ciyaaray Man City u ciyaaray kooxda Norway kiina u ciyaaray inkastoo laakin qaabka hadda uu macnaha yaasiin uu muujiyo kale heerkaas kul uu san gaarin oo macnaha sida adduun uu la qabsado macnaha hal mar uu helay macnaha marka la fiiriyo aragtida Soomaalida iyo caanka uu yahay inkastoo kul uu soo helin inkastoo laba xilli ay kala ahaayeen haddana xilligan kale waxa madda Soomaalida inay aad ugu baraagsan Soomaalida marka runtii Norway aad ugu hambalyeena ugu dhirigelina guusha ay macnaha ay ciyaartoodu u keenay isla markaana ay diyaar u yihiin inay dhirigeliyaan ciyaartoy kale oo lamida hadii soo baxaan yaasiin ama yaasiin oo kale aan waan maasantahay Saciid dareenkayga aad iyo aad u kacsan yahay walaalkay wiil anaga reer Norway hadaan nahay matalayo inuu meesha uu xulka qaranka under 17 ku matalay waa wax aad iyo aad ma aragtay niyadeena kor ugu sii qaadayo anaga reer Norway hadaan nahay sportska markastaba dad aad iyo aad ma aragtay u taageera aheen insha Allah arintan hadda oo dhacdayn waxay ma aragtay dhiirigelinayna sii gelinaysa dadaalkii hore noo lagu yaqaanay inaan meesha ka sii wadno marka aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta meeshan ka soo qayb galo waa shawiil bala aad ayaa ugu faraxsanahay kulanka maanta ay soo qab qaabiyeen gudiga sportska dhamaantood gaar ahaan midnimo kabtan Ciise iyo dhamaan akhyaarta kale xiriir kubadda cagta waxaan aad ugu faraxsanahay jawiga maanta sidoo noogu dhacay hadaan nahay reer Norway waxaan aad ugu faraxsanahay masawirka uu ka bixiyay dhalinyarada da'da yar under 17 ka Yasin Cabdiqaadir waxa kale oo hambalyeynayaa waalidkiis ku soo dadaalay runtii waxaan dareemayaa farxad gooni ah maadaama Yasin uu aan isla deganahay waddanka Norway insha Allah duu la yiraahdo dhalinyarada kale oo Yasin oo kalena waxa leeyahay qudaysada Yasin waa helaysa Janiskiina waad soo arki kartaa waddankiinii waad ku soo ciyaari kartaan wax badanna waad maaragt ka soo baran doontaan aad ayaa ugu mahadcelinayaa Nursum oo soo qabqaabisay barnaamijkan iyo dhammaan ka soo qabgalayaasha maanta waxaan joognaa soo dhaweyntii Yasin Cabdiraxmaan lagu qabtay magaalada Oslo aadna Soomaalida jaaliyadda uga soo qayb galeen waxay ahayd dhiirigelin loo sameynayo Yasin maadaama ay Soomaalida jaaliyadda ay qorsheeyeen inay ka soo qayb galaan soo dhaweyntan marka waxaa loogu sameeyay magaalada Oslo ayna ahayd soo dhaweyn aad u qiimo weyn uuna ka qayb galay qaranka 17 jirka oo hadda Aljeeriya lagu dheelayay asagoo matalaya xulka qaranka Soomaaliya kana yimid waddanka Norway maadaama anaga reer Norway nahay aan u sameynay soo dhaweyntan waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo gudoomiyaha xiriirka Cali Shiine oo asagana macnihii qayb weyn ka qaatay xiriirkiisa maadaama ay xiriir cusub yihiin oo asaga hadda gudoomiye u noqday doorashada hadda u dambeysay waxaa kaloo aad isagana ugu mahadcelinayaa gudoomiye ku-xigeenka Cabdirashiid Cabdulla Maxamed asagana qayb weyn ka qaatay ciyaartoydii dibadda ka imaaneysay iyo xiriirka inta badan ka shaqeynaysay gudiyada kala duwan ayakana ay muujiyeen inay ay tahay horumar cusub ugu talagaleen inay u sameeyaan ciyaartooyda qurba joogta iyo ciyaartooyda waddanka joogan marka anagana aad inoo farxad gelisay anagoo macnihii Norway joogno na tusisayna macnihii wajiga cusub oo furmay anagana aad ugu mahadcelinayna wada shaqeynta fiican ee sameeyeen xiriirka waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo kulankan loo sameeyay Yasin oo ka soo laabtay dalkii Algeria oo ka qayb galay ciyaaraha Yasin wuxuu ka mid yahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway runtii xafladan ama kulankaas soo dhaweynta wuxuu u yahay dhiirigelin dhalinyarada kale Soomaaliyeed ee halkan waddanka degan ayaga oo fiirsanaya waddada uu Yasin uu maray oo kale inay maraan isla markaana xulkooda qaranka ay matalaan
وانا رنتي وح لو باهي هاي احنا ان لو ديرجل ياسين شقدا ادق وساقبتي اي متلاد وسو متلحو قرنك سوماليا كاسماعيل اهان رنتي واد ايان ugu faraxsanahay inkastoo aan soo dhaafay waqtiga aan amatay laaxil qarankayga laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan degan ee kubada ciyaarta waxa u furan janis ee qaran kuma talaan xirig Soomaaliyeedna kuma hadsan yihiin macallin Nur Amin janis keesiyan ee kulankan wuxuu ahaa kulan lagu taageeray Saciid ee Yasiin aan dhahay ee waa kulan dhiirigelin u ah dhalinyarada kale oo soo baxayso ama qarankiina u dadaalaan oo sharafta Soomaaliya keenan ee rabaan ياسين waxa uu aad farxad weyn in badan ee taasna qof kasta dareemi karo dhalinyartii yaasiin kaliya mu aham baleenay maanta waxaan u aham baleenay kuwa kale oo soo gaarsiiyay macallin Nur Amin iyo walaalaheen kale ee meeshaasna soo gaarsiiyay kaaf markii ugu horeysay wa salaamanta walaalkayga Nurson assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacaygu waa Cabdimaalik Cabdiraxmaan Cabduqadir waxaan ahay yaasiin walaalkiisa ka weyn runtii maanta xaflad qurux badan ayaa noogu soo idlaatay caasimadda dalka Norway ee Oslo runtii dad badan oo qurux badan ayaa ka soo qayb galay oo ku dhiirigelinaya yaasiin inay maxayd hor u sii socdo runtii aadna waxa ugu mahadnaqayna meeshan gudoomiyaha xiriir kubada cagta Cali Sheena iyo runtii jaansiga oo furay dhalinyarta ee Yurubta ku koreeso inay helaan inay xulkoodu ciyaaraan aad aan ugu mahsanahay maanta aad aan u mahadcelinayna dadkii ka soo qayb galay kulligooda anagoo dheera qof iyo qof insha Allah marka waxaan idin rajaynaynaa insha Allah maxay ahayd khair iyo barwaaqo ama 60